kaneecadu waxay gudbisaa ilaa 10 cudur. Bakteeriyada ay qaataa, parasite-ka ay qaataa, fayruskana way qaataa. Rift Valley-yada keenta, cudurka Rift Valley-ga la yiraahdo, yellow fever-yada keenta oo qaata, chikungunya cudurka la yiraahdo, kududiyaha la yiraahdo qaata, dengue fever-yada qaata, filariasis-ka lugmaroodiga-yada qaata. Marka intaas oo cudur baa mosquito-borne disease la yiraahdo, cudurrada ay kaneecadu qaato.